saacadii ugu dalbeeyay waxa baraha bulshada si weyn u haystay qoraa alaabasha oo ka dhana dawladda hoose Hargeysa oo ay qortay gabar ka tirsan shaqaalaha dawladda hoose ee Hargeysa. Gabadhan oo lagu magacaabo Marwo Adna Nasir Maxamed ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in qadarin la'aan ay kala kulantay maayir ku xigeenka Hargeysa Khadar Axmed, iyadoona ka cabanaysa ayaa sheegtay in hooyooyinka iyo shaqaalaha kaleba aanay waqtigooda la xushmaynin. Marwo Adna ayaa sidoo kale sheegtay in ay cabasho ka gudbisay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dawladda hoose warqad yaadhma ah u diray shaqaale ay ka mid ahayd, balse markii ay yimaadeen goobtii loogu talagalay in ay shaqaaluhu ka soo xaadiraan, lagu wargeliyey in aan haween looga baahneen. Arrintaasina Adna ay ka biyadiiday maadaama xuquuq siman ay leeyihiin shaqaaluhu, balse ay tilmaamtay in cabashadeeda aanu hoos u eegin, taa beddelkeedana uu taageeray mas-uulkii ay ka cabanaysay maayir ku xigeenku. Maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa kulan xuquureysi ah oo ka dhashay cabashadii Adna waxa uu la yeeshay haweenka shaqaalaha ee dawladda hoose Hargeysa. Kulankan oo warbaahintu dibajoo ka ahayd ayaa saaka ka qabsoomay xarunta dawladda hoose Hargeysa ayaan wax faahfaahin oo dheeraada ay ka soo bixin qodobada uu daaranaa kulankaasi oo ilo xogogaali CBA u xaqiijiyeen in aanay ka soo qayb galeen Marwo Adna Nasir. Ugu dambeyn, qoraalkan gabadha shaqaalaha ee dawladda hoose Hargeysa ayaa ku soo koobtay in dhibaato kala duwan oo ka dhana shaqada ay la kulmaan haweenka shaqaale ee ka howlgala dawladda hoose Hargeysa, waxaanay sheegtay in qoraalkeedan ay u soo bandhigtay in aanay u baahnayn shaqada dawladda hoose ay tahay gabadh waxbaratay oo raadsanaysa shaqo kale. Baraha bulshada dadka isticmaala ayaa ka falceliyay dhacdadan gabadhan ka tirsan shaqaalaha dawladda hoose, iyagoona fariin ku soo qorayay maayir mooga mooga iyo in si degdeg ah arrintaasi wax looga qabto. Xamse Xayid, Warkalanta Afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.